يوني يوني محشمه ويليام سموي روتو وابي محشمه ويليام سموي روتو وابي محكمه يا كينيا وابي محكمه يا كينيا وابي هدان هيقوس كيلك ديرا وحن ماشين اسكو ايماناي او كو فرحسناي او نمهد علينا سيدي عدالد ود علي محكمه ساس شيخ اسرع الله في بركاته حن امهد علينا يا دولده مدحوينا كينيا عجل يو محكمه ديس حن كو فرحسناي وانكي شرفت لها عدالد ها اي محكمه اي سوغو امسي يا عدالد ودنك سيدي وحا وجيران ايان ارنت اد سو دوينينا anagoo shacabkiya in aan ku faraxsanahay dawladan sharafta badan in ay macnaha maamulkeedii nidaamkeedii institutionasheeda si fiican ay macnaha ay cadaaladaha u fuliso waana soo dhaweynaynaa waxaan ag taaganahay MP-geena xilka ku guuleystay ee lagaa laga khayaanay arintaas oo aad aan ugu murugaysanahay haddana mar labaad aan ku faraxsanahay sida wixii u soo laabteen waxaan waa sharci iyo kala dambeyn baa dhacay xaq baa diyaad laacay xaqina ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan ku guuleysano oo ugu dambeyn gambarkii ninkaan u dooranay ee xaqa xalaalka inuu ilaahay noogu soo celiyo oo dadweynaha uu adeeyaan ka rajaynayaa insha Allah gilig dheeraaday soo riday dawladda inaan wax la qaybsanay soo riday arin waxaan leeyahay ewlaan fadhiga seeka waqtiga kullay lagu jiray waa la arkaa waxaan rabaa inaan dawladda wax la qaybsano xaqaanagi dhumana way soo celisay maxkamadda totally aad baan ugu mahadcelinay annaga oo reer Lagdheera waxba naga maqneen wax dagaal yiraahdo ma jiro wax qayaaqal yiraahdo ma jiro xamaasadda siyaasadda weligeed bay jir jirtay marka waxaan leeyahay maxkamadda xaqaani bay ku dhaqatay dadweynaha Lagdheera fadhigaas kaa ku calatasho Yeah, first of all, I would like to thank the Almighty Allah for giving us this opportunity to express our gratitude, our views to the people under the country at large. I'm here to thank the judgment given by the court, and you heard the people of Lagdheera speaking one after the other, welcoming the decision of the court. I would also like to thank my lawyer, Mohamed Salah and advocates, the petitioners, the witnesses, the supporters, and the religious leaders, the ulamas, for taking an extra mile into this. The petition was not about me or my brother Abdikadir Hussein. It was about electoral transparency, fighting for the actual will of the people and their choices that they willfully made on the poll day. This is a victory from the judiciary system, and we thank the court by upholding the will of the people. I appeal and urge the people of Lagdheera to be calm and respect the rule of law. I would also like to appeal to the government to mitigate the worsening drought situation in Lagdheera, Garissa County, and Garissa County at large. I would also like to request from His Excellency the President William Samoei Ruto to fast track the constitution of the IEBC commissioners. Thank you very much, and we thank all.